kusoo dhawaada warkahabeenimo caalinsida media. Fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay. Waa habeenimo khamiis oo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah shirkii musharaxiinta ee ka socday Muqdisho oo wax badan laga bedelay iyo wararkii ugu dambeeyay maanta. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo qorshe cusub u degay shirka musharaxiinta. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho iyaga oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo walaaca ay ka qabaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in wax laga bedelayo qorshihii shirka oo ahaa in maanta la soo gabagabeeyo waxaana lagu daray maalin dheeraad ah sabab la xiriira musharaxiinta oo ballaariyay kulamada wadatashiga ah ee ay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan qaybaheeda kala duwan kala yeelanayaan hannaanka ugu habboon ee ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ahi. Musharaxiinta ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo talooyin muhiim ahay ka siiyey sida ugu habboon ee loogu midoobi karo qabashada doorasho dalka u horseeda horumar waarana laga gaara. Musharaxiinta ayaa madaxda warbaahinta madaxa bannaan u gudbiyey waxyaabaha ay ka cabanayaan ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada ay soo magacaawday xukuumadda Soomaaliya oo musharaxiinta rumaysan yihiin inay yihiin saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha madaxtooyada. Afhayeen ka mid uga musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta si kooban ula hadlay maqribkii caawa ayaa caddeeyey in shirka lasoo gabagabeynayo berri oo khamiis ahi lagana soo saarayo warmurtiyeed ay ku caddahay taladooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa intaasi ku daray in musharaxiinta ay maanta aad uga doodeen halka dalka uu ku socdo, halka uu ka yimid, iyo sida laga yeelayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihii uu shirka socday ay isla eegeen waxyaabo badan oo uu sheegay inay ku fashilantay dowladda madaxweyne Farmaajo, sida wax ka qabashada ammaanka, dhaqaalaha, dastuurka dalka iyo maqaamka Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, berrito khamiis ah ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo islamarkaasina warmurtiyeed aad u dheer laga soo saaro. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo guddoomiye Cumar Finish ku amray arrin halis weyn ku ah musharaxiinta oo Muqdisho ka dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu uga jawaabayo culayska ka soo food saaray musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee toddobaadkani ku shiraya magaalada Muqdisho. Xogta ay heshay caalinsida media ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo oo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ku amray inuu abaabulo shirar iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka laguna taageero dowladda iyo qorshaha doorashada. Shirarka uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay berri si degdeg ah ugu bilowdo hoteello ku yaala Muqdisho, waxaana shirka ugu horreeya ka qayb galaya odayaasha beelaha haweeye iyo siyaasiyiinta beeshaasi ee daabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo qaarkood ay dhowaan ka soo muuqdeen baraha bulshada. Qorshaha ugu horreeya ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu uga hortago musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ka hor jeeda ayaa noqday abaabulka siyaasiyiinta iyo odayaal ka soo jeeda beelahooda, taasoo muujinaysa inuusan diyaar u ahayn tanaasul. Dhaqaalaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynayaashii xukunka isaga dambeeyey u adeegsadaan danahooda siyaasadeed xilli aanay caasimadda helin wax horumarin ahi, ayna ka muuqdaan dhaawacyadii roobabkii u dambeeyey u geystay waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dagaal ka dhanaahay Al-Shabaab oo lagu dhawaaqay taliyaha ciidamada qaybta 6-daad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Sheikh Ciirow ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabeen diyaar garow ku aadan howlgal ka dhanaahay ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo faahfaahiyey kulan dhex maray ra'iisul wasaare Roble, taliska ciidamada xoogga qaybta 6-daad iyo AMISOM in la isku afgartay in la bilaabo dagaal iyo howlgallo ka dhanaahay ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed iyada oo la guda galayo xilli doorasho, islamarkaasina ciidamada ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka amni darro oo ay geysanayaan. Hadalka taliyaha ciidamada qaybta 6-daad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina xalay ayay ahayd markii degmada Waajid ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda xaaskiisa iyo caruurtiisa. Xog xasaasi ah filla Soomaaliya oo abaabulaysa bannaanbax berri ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna loogu soo horjeedo shirka musharaxiinta, sidoo kale lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
sida aan xogaha ku helayno bannaanbax ayaa laga abaabulayaa gudaha magaalada Muqdisho kaas oo lagu wado in bari oo Khamiis ay halkaas ka dhacay isla markaasina filla Soomaaliya ay abaabulayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa lacag ku bixinaysa sida la sheegay dibad baxa waxaana la soo tabinayaa in lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga soo horjeesanayo mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho isla markaasina loo arko inay yihiin qaradumis ilo ka ag dhow xafiiska madaxweynaha dalka ayaa inoo xaqiijiyay arrintan si gaar ah waxaa dibad baxa loogu xil saaray inay qabanqaabiyaan Xasan Cabdullaahi Maxamed oo la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shakhsiyaad la shaqayn doono isla markaasina caanka ah nabad iyo nolol dib u doorashada madaxweynaha qaranka ayaa dadaal badan loo galayaa iyadoo hardan adag ay filla Soomaaliya kala kulmaysa musharaxiinta mucaaradka ah 14 isbahaysi ka badan lagdanka socda ka sokow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa helaya gurmad siyaasadeed isagoo dowladda Qatar iyo Itoobiya ay ballan qaadeen inay laba jibaarayaan hamigiisa inay ka dhabeeyaan isla markaasina kursiga ay ku soo celiyaan sidaa oo kale waxaa jirta qorshayaal lagu kala furfurayo musharaxiin midoobay ee dowladda ka soo horjeeda kuwaas oo ku sugan hadda xamar siyaasadda oo Ahmed aan saaxiib joogta ay lahayn ayaa laga yaabaa in labo xalay heshiiyeen subaxiina kala irdhoobaan sidaas ay tahayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mahdi Guuleed Dalxa iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasin ayaa wadajir waxay u doonayaan in nabad iyo nolol dib u soo laabato isla markaasina 4 sano ay xafiiska dib ugu soo laabato dhinaca kale arrin naxdin leh ururka Al-Shabaab oo gurigooda ku dilay aabo hooyo iyo 5 caruur ahi oo ay dhaleen kooxda Al-Shabaab ayaa xasuuq aan loo meel dayin u geystay qoys ka kooban 7 qofood oo ku noolaa guri ku yaala degmada Waajib ee gobolka Bay kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in xalay weerar ku qaadeen gurigaasi oo uu deganaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya weerarkani oo ay geysteen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay 7 qof oo isugu jira hooyo aabo iyo ilmihii ay dhaleen ilmaha la dilay ayaa waxaa ugu yaraa canug yar sanad iyo bar jiray dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray aabaha qoyska oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda inkastoo uu iska caabin xoog leh sameeyay haddana ugu dambeyntii waxa uu geeriyooday kadib markii ay galaafteen rasaastii tirada badneed ee kooxda Al-Shabaab soo rideen maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ayaa rasaas xoog leh oo daqiiqado badan socotay la dhacay guriga taasoo keentay inay geeriyoodaan dhammaan dadkii ku sugnaa halkaasi taliyaha booliiska degmada Waajid Daahir Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda ka tirsan Al-Shabaab isla markaasina ay hadda wadaan baaritaan ku aadan falkaasi iyo qaabka uu dhacay dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa tacsi u dirtay ehelada ay ka baxeen qoyskaasi degmada Waajid oo falka ka dhacay ayaa ka tirsan gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya waxayna caasimadda Muqdisho u jirtaa ilaa 302 kiiloomitir dhanka waqooyi galbeed waxayna u dhowdahay xuduudda Itoobiya qiyaas ahaan u jirta 7 kiiloomitir dhinaca kale duqa Muqdisho iyo safiirka midowga Yurub oo ka wada hadlay arrimo muhiim ahi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa maanta oo 4 ahay kulan la qaatay safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Nicolas Berlanga labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xalinta maaraynta barakacyaasha iyo soo dedejinta shaqooyinka midowga Yurub ka wadaan Soomaaliya safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Nicolas ayaa sheegay in midowga Yurub uu kordhinayo taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhankiisa ugu mahad celiyay midowga Yurub taageerada ay siiyaan markasta Soomaaliya isla markaasina garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya